وإنه الدولة الصومالية ميشا عيداً قيسو مامل دادكاس إليهين الدولة الصومالية هو سيماتا أي كان يقليشو حسن الشيخ محمود يولي والحكومة دي سنوكولك إنتا كتاغان أي ميشا تاغان أو إسلح تاغان أو إتوبية تصان إنه دالك يقليين حسن الشيخ محمود دالك مدحوين ويهي دادكاس مرنبا عدو شيشي يما قادة كران منا أقلان كران لكيس ولكن إيطاليا بدأ يوتوبيا ما أنت هذه أيضا كذب تماذا دي أول إسقاط عليان ما هيان تذكر رأي أو دلور تو بنام بحبا كذا عيب بنام بحاس قل لي بوان سوقي إن تذكر أدو جهد لا يبان أنها إن أو دل دولة الصومالية أي ما إلكارك في ريسو هذا نشلي إلهي مهدي بنام بحبا كذا عيب بنام بحاس أد بنسو دوي لكن سب بنام بحاس تذكر رأي أو دل فريم بيكودي ريان إن عدو أنت لو قلنا يدل الصوماليات يدل الصوماليات أو تذكر وجعل أو رأي أو دل لهم dadkaasi marka waxay dawladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed walaalahood ka rabaan gareeb istaag bay ka rabeen barnaamijaha ay dhigayeen dalka gacanta loo galnay wadogtiino waa dad dal cadaw soo jireen inagu awliba siiba dadka dhulka ku nool cadaw soo jireen ay ku yihiin oo Axmed Gurey ninkii loodan jiray boqortooyadii adal ka talin jiray ilaa heerar wuxuu kula dagaalamay jiray abasiine waxay ahayd nimanka cadaw inaynan dhulkiisa aynan marnaba oran cadaw imanin Itoobiya la dhaa Sacaadadiin ninkii loodanayay jasiirada Sacaadadiin ku aasan isagna dagaalkii awyeeyo kula jiray buu u dhinto jasiiradaas uu hadda ku aasanyahay ugaas nuur waad maqashayna allah uu naxariistay gabayadiisi ninkii xitaa gaalo oo dhan haraga kaga saxay isagii xaaji diide inaynan caruur ku dhalin kuna dhaqanin baahida maxay hadana ay ku joogaan kiro wax ka badan ayna dalka ku yeelan karin dadka horta gobolkaasi waa dad muucaas oo taariikhdooda halka lagu soo koobi karin dadkaasi marnaba cadaw shisheeye ma qaadan karaan mana ogolaan karaan laakiinse waa laga itaal badayo Itoobiya maanta haddii ay dadka dul timaada dii awooda iska celiyaan ma hayaan laakiinse walaalahooda Soomaaliyeed waxay u soo direen ay fariintu ka turjumaysay in walaalahood garab istaagaan dawladda Soomaaliya garab istaagto hadal kaliyo dawladda Soomaaliya waliba ay tiraahday dadka kuma filna sidaan horeba u sheegay waa inay dawladda Soomaaliya meesha ciidan geyso maamul dadkaas ilaahiin oo dawladda Soomaaliya hoos imaada ay ka yagleesho xasan sheekh maxamuud iyo waliba xukuumadiisuna kolka inta ka taagan ay meesha tagaan oo isdhex taagan oo Itoobiya tusaan inay dalka iyagu leeyihiin xasan sheekh maxamuud dalka madaxweyne u yahay dadkana ay dadkiisa yihiin Itoobiya ayna ku soo dhiiran kal ayna iska celinayaan marka dawladda fariintaas ay dadkaasi u soo direeyeen anigoo muqdisho joogina taatu la mid ah dawladda Soomaaliya gaarsiin waxaan leeyahay maxay ahayd anay dadka waxa weey baaqoog waa inay dawladdu ka jawaabto dawladda Soomaaliya sharafta leh. habka dahab balas oo lagu sameeyay habki ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada